iyadoo ay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka jirto abaaro ayaa haddana waxa ka dilaa cudurka shuban biyoodka. Labadii bilood ee ugu dambeysay isbitaal weynaha magaalada Baydhabo waxaa la gaarsiiyay tiro koro dhaafaysa 500 oo qof oo soo dhutay cudurkani, sida uu sharxayo agaasimaha isbitaalka Cabdifatax Xaan Shigaabo. Markaas la keenayaa dad soo radiday cudurka shuban biyoodka ama AWD waxa loo yaqaano. Cudurkii wuxuu ku faafay magaalada oo dhan, ayuu ku faafay tira isbitaalka inta la keenay waqtiga uu bilowday December 25 ilaa hadda. Subax walba waxaa lasoo gaarsiiyaa tiro oo aada u tiro badan. Marka bukaanada muddo 36 saacadood kadib qaarkood waxay noqonayaan xaalad fiican, ayay kusoo laabanayaan xaaladooda caadiga ah, kadibna waxaa loo sameeyaa DC ama discharge loo sameeyaa, dib ayaa guryahooda loogu celiyaa. Dhimashada markaan ka hadlo guud ahaan 478-daas oo isbitaalka la keenay, isbitaalka gudihiisa waxa ay ku dhinteen 6 qofood, 2 qofoodna iyagoo markaasi ambalaasta loo diray isbitaalka. Marka la keenay, inta ambalaasta laga dejin ayaa marka u geeriyoodeen. Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka magaalada Baydhabo ayaa ku baaqay in cudurkani halista si wada jira loogu gurmado. Walaal, horta waqtiga aan bilaa ilaa hadda dadyo kala duwan ayaa kasoo jawaabay baaqeena. Barnaamijkan dhowr jeer ayaa sheegay inay u baahan yahay kambeyn ama ololo u baahan. Barnaamijkan shuban haddaad aragtid waa dilaah, cudurada dilaahga ayuu ka mid yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan qofka u dhimanaya. Dadyooga kale iyo hay-adaha kale waxaan ugu baaqayaa inay isbitaalka waxyaabaha iyaga awoodi karaan oo ummaddaas loogu gargaarayo shubanka ku saabsan inay la soo gaaraan. Hadday noqon lahaayeen joogayaashii dadka lagu seexin lahaa, hadday noqon lahaayeen filibooyinka dadka loo isticmaalo, haddayna noqon lahaayeen fikrada xitaa taree tusaale inay noo keenaan. Qaar ka mid ah ehelada bukaanada soo dhitay cudurka shuban biyoodka ayaan kala sheekaystay xaaladda bukaanada. صدح بريان ليش ما في واقف يا عم يا الحمد لله مركي واجي هري أنا قاعد كاني إنك يهات إسكوب مهان ما شاء الله داوين فرعتان يروحان كاني لي إن شاء الله تعالى تجي لنا كاني وحنا هذا نصير رجينا رأينا مني وهذا واجبات كذي كسي في عن كان أنا يا مرني كسي في عن إني سيمران. 25-kii December sanadkii tagay ayay ahayd markii uu horeeyay oo qof ku dhaacay cudurka shuban biyoodka la gaarsiiyo isbitaalka magaalada Baydhabo. Maxamed Diido Shariif, TV-ga caalamiga Star, Baydhabo.